gudoomiyaha gobolka awdal cabdu axmed aayar oo maalmihii u dambeeyey ka mid ahaa safarkii madaxweynaha somalilan ku marayay gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa xalay gobolkani awdal dib ugu soo laabtay, waxaana uu maanta soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelintu, isla markaasina waxa uu ka warbixiyey sida habsamida ah ee ay uga socoto diiwaangelintu gudaha boorama. waxaan kormeer ku soo maray goobihii diiwaangelinta oo ka kooban 82 goobood, si fiican ayay uga socotay. Waxaanan u rajaynayaa bulshada inay isdiiwaan geliso oo qaadato kaarkooda, waayo wax badan ayaa kaga xidhmi doona oo dan ah ayaa ku xidhmi doona marka uu qofku loo baahday ee diiwaangelintu ay dhammaato. Mar kale gudoomiye cabdo aayar waxa uu ka jawaabay eedeymo uu dusha uga tuuray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, mudane axmed muumin seed. Gudoomiye ku-xigeenka Wadani dhowr jeero hore ayuu ku baaqay in qoriga la qaato. waxaan leeyahay meelaha duulimaadyadu ka yimaadaan waa degaanka uu rasmiga u degan yahay isagu. haddaa soo qaato holo oo halkii ugu horreysay ay weerarka ku soo qaadeen ahay waa bulshadiisa dhexdeeda halka uu daanka ku yahay. waxaan ka soo qaadanayaa degmo Laqas oo daraato halkii ay fadhiyeen kuwa jabhadda lagu tilmaama ay ahayd, waa degmadiisa, waa reerkiisa isagoo iyo aqaladiisa deegaanka u ah. waxaan leeyahay adiga gundahaaga kama foga haddaad wax ka qabanaysid, inta wax ridda, inta xumaanta ka wada, inta rasaasta iyo isticmaalaysa kama ag fogaan oran lahaa haddaad wax ka qabanaysid adigu oo madaxweynenimo ama madaxweyne ku-xigeen ama hoggaankii labaad, qofkii labaad ee xisbi qaran hoggaan ka ah. haddana in aad arrimahaasi ay ku hoos yimaadaan oo dadkaaga hoos yimaadaan anigu waxaan u arkaa nasiib darro, bal adigu marka hore ishagaaji oo isasafeer. gudoomiye cabdo waxa uu mar kale ka hadlay xaaladaha ammaanka ee gobolka. gudoomiye oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa: dadka waxaa samaynaya magaalada gudaheeda meel kale kagama iman, fili maayo kuwa loo nisbaynayo inay ka baxeen magaalada ay ka yimaadeen u fili maayo inay magaalada ku guda jiraan oo ku qarsoon yihiin ayaan filaynaa. uma qurux badna bulshada, uma qurux badna nabadgelyada, uma qurux badna danta guud. waxaan leeyahay ha laga daayo magaalada rasaasta habeenkii la furaayo. waxaanay noqon doontaa in mar weli waa la helaya cidda tallaabooyinka khaldan ee burcadnimada ah ka hoos wada magaalada dhexdeeda. saaxaddii nabadda iyo wanaagga inta ka baxday ee ka maqan ee uu suldaan wadar ka midka yahay ee cabdiguur uu ka midka yahay iyo inta kale ay duufsadeen, waxaan leeyahay dantii halkaasay ku jirtaa oo la dhigay, dantii ay ka hadleen iyo guraanadkii ha idin noqoto mid idin cuntata oo idinna idin ay wanaagga idin horseeda oo aad ku soo noqotaa wanaagga iyo horumarka iyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. gabagabadii gudoomiyaha gobolka awdal cabdo axmed aayar ayaa mar ay saxaafaddu wax ka weydiisay mowshino ay wadeen xildhibaano ka tirsan degmooyinka Bakii iyo Borama. maadaama lagu jiro wakhti xasaasiya, maadaama lagu jiro waxaan amarka haysanaa wasaaradda daakhiliga inaan hadda aanay ahayn wakhtigii la qaban lahaa. si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmahan dambe isa soo taraya degmooyinka Baki iyo Borama mowshinada ka dhanka ah maayarada degmooyinkaasi, kuwaasi oo xildhibaanada dabada ka riixaya mowshinadaasi aanay ahayn kuwa ay ku guulaystaan, isla markaasina xarkoogu uu noqdo in mowshinku dhicisoobo. maxamed cabdilaahi dabshid, cadceed.com, magaalada Borama.